ويران لحقوف ايا كودين تي توبان كلانا والالاي هاي كدي ماركي روبا ميهيغان اح اي كدشين داداد ايا دولغو اكواسي وساميهي ديگانا كاترسان غوبال كيشيكاوا اي دالكا جبان ميغالوين كوويج ما يسوسو او ولي كسو كابان ايا دولغري كان بلادن اي كدشي كودي چنايو او بابي ديگان كاسي ايا كمده ميغالوين كسي دوين او ساميهي فتاهدهاني كواسي او بلوداي سبت دي شلاي إلا اسنين تمان تاهنا صعدا احادي laba magaalo ayaa waxaa ku kordhay laba jibaarka axdiga roobka ka daayay wararka ayaa intaas ku daray in weebiyo badan ay qarka u saaran yihiin inay jabsadaan kuna fatahaan magaalooyinka qaar iyagoo jiray wadooyin isla markaasina go'doomiyay inta badan dadweynaha halkaas ku dhaqan laba kamid ah dadka dhintay ayaa miidkooga laga helay meel u dhow jooxooyinka dhulka markaas uu ka go'ay oo ku yaala deegaanka Wajima mid kamid ah ayaa ahaa shaqaale dhisme oo dayacay ku sameeyay wadooyinkaasi shanti bilood ee la soo dhaafay waxa guud ahaan ba caalamka ka dhacayay khasaare baaxad leh oo markaasii sababtay isbeddelka cimilada kaasi oo dhaliyay roob mihigaan ah oo dad badan ay ku dhinteen khasaarooyin kalena laga soo wariyay wariye Supergalade CBA Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom mahmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121